dagaalka shale burjiko murusadii ceyr baa isku eedeedeen anoo hore waxaan wari ceyr inuu habeenkii guura maalintii uu kula jooga habeenkii ku gudbin waa ka guura caliyar caliya wax soo tuura maad karataa wax soo tuura maad kawaan leh horta way dagaalameen runtii qabariisana way laayeen oo u hambalyeynaya laakiin dhibaatada jirta waxay tahay oo dadku ay fahamsanin reerka wada shabaab macnihiidu maaha reerku waa ahlusunna waljamaaca khawaarij waa necab yihiin ilaa 89 la dirir jireen waa ogaa kura ceelan joogay laakiin waxay leeyihiin siyaasiyiin khawaarij waa lagu dhex jiraa marka dadku way dagaalamaan shabaab ka adigyin waa ognahay magaalooyinka gurcaali iyo dhusmareeb ay dagaal waa xor laakiin balaa waxay ku jirtaa arrimo siyaasadeed okay dagaalka waa la isku tuurtuuray ceer waxay dhahaan mursada qofka kama dhimanba shabaab oo ahaa asaa ballamiya mursadana waxay dhahaan ceyrku habeenkii uu guuray marka si loo fiiriyana hadda ceyraa dhimasho badan oo baabuurta la qabtay xataa lahay oo dagaalamay mursada laba qayb waa mursadaha aagga hiira duulaanka uga jira ee jacfar horta inta xawaala dhex joogan dhib ma gaara anugu gobonimadaasaan soomaalida dheerna shabaabna dadka uma ballamino habeenkiina kama guurno ninka xawaalaha horta dhimanaya hadduu shabaab soo weerarto mursadaha aagga gal mudugne waa dhegdheera hogaamiyo dhegdheer kuxoogaa xirig lama sitaan waa inaa la yiriyo maaqaan xasan sheekh mucaaradku yaa maaqaan dib ugurashu ku jiraa kuwan jacfar dhab uu ka yaa dagaalku halkaa markii maraysay catoosh nin lira wariyaa horta aagga duubaa shabaabka u diray oo wasiir tiktok ka socdo asaa afkiisa ka sheega wuxuu waa wada sawiray afarta dhinaca magaalada ka sawiray jidadkii wixii uu sawiray qawaarijtu xog dhammaystiran ahayn gabadhaan la dilaya xataa sawirkeeda catooshay la sawiran tahay waa diriyey si hadhuu shabaabka dharka gashantay bartilmaameedsanaan mugta dumarku marka raggii guubaabiyaanay kiciyaan marka ayagaa horta la dilaa mugta ceelqooxloo kale xataa waagii dagaalka xawaalaha gabdhaha ku dhintay gabdhaha marka maadaama ay dadkii dhiiri geliyaan shabaabku taargeday ka dhigtaan waxay ku dhahaan soo sawir dharkii gashantoo kale catoosh marka gabadha uu sawiray iyadoo sabeenna sidato xog dhammaystiran ay haysteen marka shabaabka oo wasiir tiktok iyo catoosha gudaha u jooga dadka xataa in la dilo la rabo toos loo weerara taliska dharkooday haysteen ay ku libisiyiin mar gaduudanay gabadhu wadata halkaa markay maraysay duulaankaa lasoo qaaday habar gidirta marka habeenkii waa aag badasheen laakiin waa dagaalameen shabaabku markuu yimid marka waa laba qarax ay isku qarxiyeen 200 nin ahaayeen 100 dagaalkii geliyeen 100na waxay ka dhigeen jidadka dhabar jibin iyo wixii imaanaa iyo sawiro duubo iyo ka dhigeen 200 loo kala jibiyey sida xoogaa lagu helaayo si kastaba ha ahaatee markii la qeymay hadda ceyr iyo murusada yaa khasaare soo gaaray marka la yiraahdo murusada xabas sooma gaarinbu murusadoo marka ceyr waa ka qaldantiin shabaabka adinkaa la ballamay anuu gartaan gooyaa qof igu nici karaa ma jiro maxkamadda baraha bulshada ah ceyr horta intii qayaanto maadka waanle iyo caliyare iyo bakhtigaasoo dhan horta waa lasoo xiraya laakiin ceyrka dagaalamay oon isku xisbiga naanu ninkastoo qawaarisa la dagaalamay xisbi ku ahay in side jobna waa jirtaa faragelin gudaha dadka hagaana waa jiraan marka ceyr haddii hub laga gubay ayaguna hub gubeen ilaa shalay dowrkii dagaalameen murusada ilaa hadda hal dhaawaco lasoo qaaday lama haya marka bilaasha ceyr u eedeynaysiin haddii inta dhimata murusadaha ha laheed ceyra dagaal ka baxaan dhihi lahayn laakiin murusadu adii meel dagaal 10 saac ka socday see ku dhimo waysa marka saaxiibo qaraxaa socdo firiraa socdo wiftaa socoto marka arintaas gartaas waxaan siinayaa dhegdheer ciidankiisa ciidanka habar gidir qayaanay marka kartu saasay ku cadaaba ninkii dhimasho badanaa dagaalamay dhabka aheed waxaan rabaa marka qawaarijta dadka haqudirirka oo dhan anu lamaadlo ahaa kuwa ku jira qawaarijta ama gacasaarka laleh waxaan rabaa inaan idin sheego qawaarijta lama sugo shalay ilaa xalay ilaa maanta xabaadlo dagaaluu ku jiraa ibraahim ciise yaaquub ciise iyo riwaasa dagaal ku jiro waa iskala qaybiyeen saddexay isku qaybiyeen nin walba tuulo qaniimo u doonta meel oo dad tiriskaayna oo gobolkana la degan oo qawaarijta magangelyo siiyo oo guryahooda qaraxyada laga soo abaabulo oo ciidamada qawaarijta isqarxina lagu soo diyaariya la weerara qaniimaa raadsana shaladii hore hub badana lasoo furtay ibraahim ciise yaaquub ay soo furteen laba tuuley kala weerareen riwgaasna xala qoraxa dhici ilaa saake ayagana ay laba tuulo soo furteen ay soo qaniimaysteen hiiraan oo kale marka la joogo xawaadluhu dagaalka dhab uu ka yaho shabaabka ma sugo weli lama arag meel shabaab soo weeraro oo xawaadla lagu jijibiyo lama hayo hal san iyo bar ama laba sanaba anagu marka ma sugno dadka nala degan marka jareer oo kale waa isla degnaa dhibku ma qabno
gurigoodana tuuta shabab looga ma soo bedelo nalaga ma soo weeraro baad cad oo kale dib kuma qabno een jijeelna dib kuma qabno gugun dhabe dib kuma qabno oo warkiis waa cad yahay jijeelna warkiis waa cad yahay ayuu suufiye waa ma bal tusaba nimankan argagixisada iyo waxa baqtiga een baad cadadane ayaami hore xoga cagajiiday wadeen laakiin hadda xawaad leh waxa la qabaan marka gugun dhabe isku soo duub een dagaalka uu ku jiraa ducaha garabstaag aha faataxa aha ma taqaanay gurigiiga xataa laga ma soo weeraray aha kugun dhabe iyo jireer iyo xawaad la marka warkoodu waa cad yahay een horey gadaal waxa diiday gaal jacal runta la isku sheegay dagaal shabaab lagu jiraa madaxweena Soomaaliya noo gaamahay cirada ku baxday hadii qarax la keenana gaal jacal soo sameeyo keeno gurigiisa laga keena shabaabkan hadda ilaa shalay aan qoraxsan kula dagaalamayno raacdayna guri gaal jacal oo gaal dharkii looga bedela asoo geel la jira u tayay saa u ariyaysid nin geel qumina ka hor imaanayo hadhow marka gaal jacal waxay leeyihiin ninku gaal jacal maahan hadhow waxay leeyihiin ninku caanu safrinay ilmaad yar oo la isku sheego gaal jacal oo warkaada sida jareer cadday oo sida xawaadla cadday oo sida gugun dhaba cadday warkaada cadday khawaarij waa dhamaaday gaal jacal hees cadeeyo gurigaadu qala shalay waxa jira shabaab dhana sidii loo eriyaa kanta ka badan aa dad geeli iri la jaga loo tagay tuutihii inta iska siiban iyo qorihii firdhiyaan oo la soo gurbiyay dadkii geeli la jaraaba meesha gaal jacalaba degan ba shabaab maba joogaba hadhowna qaraxa lagu soo sameeynaa hadan buundada ku soo gudba la leh gaal jacal marka waxa rabaa inay raado dagaalka meelo badan looga jiraa een waa ogtiin habar gidira bariga mudug koonfurta mudug ka soo wado iyo surre iyo dir iyo wixii dhana dagaalka iskula jiro ayrkii murusadii dhaxdaani ku jiraan oo isku been guuraan een abgal si xisaabta kuma jiro oo ogtiin een hadda waxaan daawanay saruuf oo galcad tagay oo fiidiyo iska duubaayo abgal ma tii kara meeshaas abgal igaal jacayl markii tintoodu dhinaca u xeeranto champion ka ka harinaa dagaal xoreyna lagu jiraa tii laga sheekeynaa waayeen ee shabeelada dhaxo kale marka la joogo ciidamada dawladda lagu qariyaa ciidan dawladda meel kale lama geeyo abgalku dagaal kuma jiro khawaarijta heshiis u leeyahay dadkan dhibku soo gaaraan waa habar gidir iyo xawaalahaas iyo dad la degan oo ay intaas la degan dadkaas la degan waa dadka hadda la shihi karo maanta dagaal shabaab ku jiro oo dowladda garabistaag waa sharafkoodana ilaalsan oo dhulkooda xoreysta waana habar gidir iyo xawaad leh marka deganada uu yaal yiraahdo habar gidirtana ceyr ah qabad ah ceyr waxa ku badan dhowr nin oo argagixisa iyo kuwa nabad iyo nolol oo siyaasad ka dhex arkay ku badan saacadko kale waa dhaay waa la aamini karaa maanta hadaa dagaal la qaado shaki kama qabo Saleeman warkiisu waa cad yahay 2022 oo dagaalka galay Saleeman in dhabka taa waxaad ku ogaanaysaa dagaal shabaab markaad gasho inuu shabaab falcelin sameeyaal rabo in isdagaalsintiin la arko odayaalaha xawaadlaha iyo odayaalaha habar gidirta Saleemanka isku siiya xamar lagu bartilmaameedsana marka qabiilka dagaalku dhabka yahay waxa lagu gartaa oday suuqa bakaaraha lagu soo dilo la lalmina isbitaalka loo sido ama dhaawaca ama dhimasho naga laga dhigo odayaasha habar gidir xawaadlaha marka ceyr laga reebo xamar meel kastaana lagu dilaa sababta shabaab aragtii banoo tahaba qof kaas haduu xawaad la yahay ama uu habar gidir inteeda badan yahay ama saruur ama saacad ama saleeman ama ceyrka qaybo ka mida waa saas dhab uu ka yahay laakiin hal qof oo abgaala ayagoo taliyaasha ugu badnaa iyo madaxdii dowladda iyo wixii iyo ganacsiga xamar leh hal qof oo abgaali shabaab isdagaalsan ma arkiis ciidanka dowladda lagu sugay marka gadaal laga ma kalaaray iga naftirkooda bogaadinayna laakiin ma saruura maanta galcad sawir u soo aado wallahi shabaabkii abgaal ka cararay raadinayna ayagoo dhahay haddaan daawado ilaahay igu ogyah waana raadi kartaan waa galcado 10,000 askariin inta lagu dilay abgaal iyo ciidanka ka cararay saruura jooga yimid ama ciira soo mara ama dhula soo maro dagaalka shabaab marka waa la isku bartay Soomaalidu waa isbartay 30 sano la soo dhaafay dagaal waaweyn lama gelinoo dadku tinul jidani baran bulshad markay yimideen waa la wada faanay laakin hadda 2022 laga soo bilaabo Soomaali si fiican isku baratay si fiican yaa wax galo yaa wax gudo yaana waxba gelin oo dad ahaan u nool bas ee hadda Soomaali u kala baxday caadi yaa la isku bartay waxaan dheelay marka argagixis waa dhamaaneysa nin walba dadkaadii deegaankaada magac xumo uga tagin ilaahay ku ma diide dagaalan mataqaanay hal ugu arkay wariis hadda xal oo dhan waxa barta maayana la yiri quraan ay akhriyaan xawaad la baaray ciireena la yiri xawaad la aqbadan ahayn milihin dhibaato aan xawaad la yeena ma qabno Soomaalida kala dad uma naqaanay dhahayn waa sida ayuu yiri aanu ma dhahayn ugtiin anuu waa iska karsana waa raadina soo qabanna waa laayna aqtayna macna kama laha laakiin dadka kala markay la dagaalaan Soomaalidu waxay u maleeyneysaa shabaab dad xoog badan inay yihiin sababta waxa arkay xarad dhan inta loo dhacay may doobay oo baawur la gubaayo
dadkii markii wax iska dhaadheen shabaab waa niman xoog badan laakiin shabaab iyo xawaalo markii dirra wax ku soo baxay shabaab inuu wax jiraa walaalayaal intaas ma beeran ku sheega.